waxoogaa dareen kala dhaliyo ee shacabka dhexdiisa lagu tuuro inuuna mid caafimaad qabaahayn in la ogaado ayaa muhiima. Sidii waagii hore dalku ma laha xisbiyo gobol gobol ah, hadda ma laha, waa la midoobay oo hal gobol mooye 8 gobol ee kale waxay ku midoobeen xisbiga hadda talada haya ee barwaaqo. Sidaa daraaddeed xisbigaasi mar walba uu shirayo, hadduu toddobaad shirayo toddobaad kasta waa la tegi, hadduu 15 ku shirayo 15 lagu tegi, hadduu bil ku shirayo bil baa lagu tegi. Horta fahanka in la haysto waa muhiim oo dadka ay saa u fahmaan, waayo dareenka ah adsaba looga yeeray inta badan wuxuu ka turjumayaa dhaqankii khaldanaa ee xiriirka u dhexeeyey xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedda ee shalay jiray inuu sii socdo dadka dhigaya oo ku xumeynaya maamulka deegaankana ka dhigaya mid maaragtay maqarsaara, maamulka ka jira magaalada Addisaba ee dowladda federaalkana ka dhigaya dowlad gooni oo ajnabi oo loo tegayo. Dareen noocaasaa jira, marka dareenka horta in laga bogsado waa muhiim. Ta koowaad weeyaan